ogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee ciid ayaa waxa uu baaqnaaday inuu diray beelaha walaalaha ee dirintu ku dhex martay degmada ceelafeen ee gobolka Sanaag. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladiisii ka mid ahaa Musal Cala Muxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nababqab iyo degganaansho. Saaka waxaan isugu kii wadnay colaadda kasoo cusboonaatay bariga ceelaf weyn degmada Dareweyne ay shalay ugu dambeysay oo dadka faraha badan ku dhintay ee aanay ahayn, inkasta nafgu aysan la celin karin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dilayaa ay dhimanayaan mar walba, haddana aanay ahayn inay waqtigan maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhintaan intaasoo nafood. Anoo ka hadlaya afka xisbiga ucid cadaaladda iyo daryeel xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, afka guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, iyo dhammaan afka taageerayaasha xisbiga, waxaan leeyahay waan ku baaqaynaa baaq nabadeed, colaadda ha la joojiyo, nabad ha la isugu yimaado, nabad ha lagu wada joogo, nabad sidii loogu daaqi jiray kaab oo loogu wada noolaa ha lagu wada noolaado. Cidda isdilaysa ma aha laba qabiil, ma aha laba reer, waa hal jifo, waa hal faamili oo ka soo wada baxa guri, oo ka soo wada jeeda guri, oo ku wada dhasha guri, oo ku wada guursada guri, oo ku wada barbaara guri. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah dhammaan reer Soomaaliland, dadka waxgaradka ah ee ka soo jeeda labada faamili, maanta waxaynu u baahannahay horumar, waxaynu u baahannahay waxqabsi, waxaynu u baahannahay Jamhuuriyadda Soomaaliland inay korto. Uma baahnin inay dib ugu noqonno taariikhdii aan quruxda badnayn ee soo martay Soomaaliland. Waxaan leeyahay qof dhintay ma soo noolaado, waxaa loo taliyaa mid nool. Maalin walba inta markaa nool ayaa talo u baahan. Waxaynu u baahannahay talo caafimaad qabta, waxaynu u baahannahay waxgarad in la xulo, waxgarad in ummadda laga xulo. Waxaynu u baahannahay inagoo og waxa la isku dilayaa inaanay ahayn hebel baa shalay dhintay, hebellaha ka daba dhintay wax dhaafsiisan, adeerkay waa dhintay ka kalena waynu dhintaa, wax intaa dhaafsiisan aanay ahayn oo wax inagu kala maqan intaa ka badan aanay jirin. Reer Soomaaliland oo dhammu og yihiin. Waxaan leeyahay aabbaha hadduu dhintay, walaalkaa hadduu dhintay, adeerkaa hadduu dhintay ma soo noqonayo, in kaloo ka badan baa dhiman doonta. Haddii aanad qof kasta oo reer Soomaaliland, qof kasta oo colaadda ku lug leh, haddaanad sida saxa u fikirin. Xamse Jaamu Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.